waxa ku dagaalgelaya hadda nin waliba wax wey beel bu noqonaya waa xirsi iyo cabdiraxmaan bay sayeen cabdiraxmaan waa dagaalamay xusuu beesha habaryoon isu keenay xaq bay uleeyahay inay difaacaan inay sida ciidagalo u difaacayeen shalay markay sahayeen ninkii la yidhaahdo waxa weeye faysal cali waraabe iyo markay sayeen cabdiraxmaan cirro ee xusbigii ucid la isku hayay sidii ciidagalo u difaacday ay u yidhaahdeen maqaaxida annagaa leh annaga aasaasayaashii ownershipku waa annaga ee maxkamadda la aaday ee looga riday ee ciidagala uga ritay ninka habaryoonis xaq ba uu leeyahay hadduu afar soo kaxeeyo habar jecla waa hadiiba uu soo helo s waa hadiiba uu soo helo de waxay ku leeyihin meesha annagaa leh waanu idin sharafnay xusbaanu idiin dhiibnay habar jecla miyaa timaadeen waa maya xirsiyiintaasuu hayay muxuu keenay xusbi mucod ma u keenay waa maya dhaqaanada lagaba hadli kari maayo dhaqaaluhu meelo badan buu ka imanaya cod baa meeshii loo baahayay cod miyuu keenay beeshiisii meeday kuwa iminka uu soo kaxay wax lohanaya maalintii laydinku wareed lagu wareejinayay imanka halkeed ku maqnayde hal suldaan iyo hal caaqiloo hor fadhiisan kara in cali madar iyo waxa weeye caaqilka beesha muuse cabdalle ma jirto nin habar jeed oo cumaamad sita oo hor fadhiisan kara oo odhan kara cabdiraxmaan hanalaga qabto ma jirto waayo de garna maaha waayo maalintii lagu wareejinaya habar jeed halkee ku maqnayden wey suldaan ma iman caaqil ma iman ganacsada ma iman may odhan xirsi xusbi waanu idinka guddoonnay golihii kamay hadal marka nin habar jaro maanta xirsi intuu u tago odhanaya habar yoonis ku odhanaya ha nalaga qabto ninkaas oo inamadii ha loo garab naqo oo halaysa soo hor fadhiisiyo sharciyan sax wey sharciyan marka laga hadlayo laakiin waxaynu xertajo waxayna u dhisan baa subtribe ah tribalismkeenu cirku maraya waa qabyaalad weeyaan marka nin intuu u soo hor fadhiisto odhanayo waxa weeye habar yoonisey xusbiga dee inankaad ku wareejisan oo sharciyaduna waxay dhigaysaa inuu guddoomiye buuxa yahay oo uu yahay matalaha xusbiga ee arrimaha siyaasadda ninkana waa xilsugi xilliga doorasho la qabtay isagaa tartamaya xilkii xirsi kuma haysto musharaxnimadii hasuga waqtiga doorasho la qabanayo laakiin shaqada iyo howlwadeennimada iyo waxaa la kala maaragtay howlaha la qabanayo xaq waxaa uleh guddoomiyaha xusbiga sida xusbiyada kaleba iyo xeerar hoosaadadu ay dhigayaan sharciyadda ay ku aasaasan yihin asxaabteena qaran waa meesha ugu dambaysa iyo go-aanka ugu dambeeya iyo wixii dhiil tu dhiil ah inuu hogaaminayo oo bolosiga xusbigu lagu dhaqayo lagu hagaayo uu leeyahay guddoomiyuhu oo sharciyadu waxa noo qoran oo caadi la yaqaan laakiin ninkii waxa meesha jooga wax walba waxa isku fuuqsatay kufuwan ahad waxa meesha yaalla waxa weeye waa ninkii mu-asaska ah aasaasii xusbiga baa meesha taagan ninkii lahaa baa meesha jooga oo ah ciro marka hadday 12 habeennimo dantu khasbayso in madaxtooyada somaliland la garo musabixii lala dhiilgareeyo maadaama oo uu yahay hay-addii furinta ee gacanta ku haysay ama 75% looga fidhinay doorashada qabato marka laga taga arrimaha technicalka ah ee commissionka iyo waxa weeye hay-adaha kale ee ku shaqada leh ay xukuumaddii tahay xaq waxaa ula dee ownershipki ninkii xusbiga lahaaba xaq ula inuu la kulmo madaxweynaha ninkaasaa iskale xusbiga kaasay dantiis ku jirta kaasaa tegaya marka waxba lagama weydiin kara da xirsi asalaamu calaykum alo raxmatullahi wabarakaatu soo dhow ninkii abar jeclaa haye sidoo aragta inqilaabka xirsi ku dhacay iyo khilaafka labadooda anigu khilaafka ku dhacay xirsi waxaa leeyahay ciro xaq ayuu u leeyahay hadduu dalada kasoo laabayo iyo hadduu la joogayaba si cadaab leh inuu la jooga weeye because de waxba kumuu darsan xirsi ninkan meesha waa la keenay si cadaab lenaha ku joogo hadduu cadaab ku jeegana